waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Shiniile. Sanad ayaa laga joogaa xilligii la gubay magaaladii ay ku noolaayeen ee ahayd Cadeyti, isla markaasina halkan umayna iman. Waxaa keenay inay ka soo carraan colaadii ku habsatay. Waxaan hadda halkan kula kulmay saddex ka mid a walaalaha ka yimiday reer Cadeyti oo noo cabiraya bal maalinkii dhacdadii halkaa ku qabsatay wixii ay ka xasuusteen iyo siduu Ilaahay uga soo badbaadiyey. Aan ku horeeyo Ibraahim oo ahaa gurigiisa aan ku sugannahay oon ku soo booqanay isaga iyo asxaabtiisa kale. bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Sugi. Waxaan ahay dadkii Cadeyti yaalla Cadeyti degana ee rugii reer kulahaa ee iska degana Cadeyti magaalada Cadeyti deganaa baan ahaa ee baladii nagu habsatay raartii ay dagaalku bilaabmay. Annagoo ilaa toddobaad diyaar iska ahoo dad dagaal goob dagaal jooga iska ahoo diyaar iska ahoo wixii huba Ilaahay uu nasiiyaan haysanna dee iskaba haysanna ayuu ciidankii qaranka magaaladii ku soo baahay. Qoryaha dhiga hal qof oo qori sitay ma arki karo. Magaalada annaga la joogna wax waa magaalo baadiye ma waa magaalo. Magaalada annagana noo dhiibay dowladda Itoobiya nagu ogtahay. Wax allah wixii qolxad mudda qabaa sheegay qolxadna inaan nagu arkino dhigay ahayn. Waa amar dowladba amar dowlad mudayacaan waa amar kuwaan qaadana waan dhigno qoryihii. Saacaddii aan qadaynay sidaan u qadaynay qadada aan ka dareeray ee dadka badidii sujaad ay qaadatay ee saacadu ay kowdii wax kale ay maraysayna weerar baa bilaabmay. Haddeed meeshii balaa ku habsatay dad uu dhintay dunya way dhimatay. Waxa alla wixii aan haysana hadday guuri tahay hadday hanti tahay aan annagoo gacmo maran oo saabqa qaaba maan ka soo baxnay. Dabka kowdii bilaabmay iyo barkii bilaabmay magaaladu wax gurmada haba yaraatay may helinba wax gurmada may helin. Wax saddexdii wixii ka dambeeyuu gurmad soo gaaray. Hada soo gaaray kolka magaalada aan ciidan afar ajo looga gooyay inay soo gasho ajo looga gooyay iyo dhinaca iyo dhinaca martay magaaladaba waa iskaga baydho xaggaa iyo xaggaa unbay iska martay. Dee waa wax badan oo jabhad iyo balyo xirsi culo dhinaca iyo dhakaayo dhakaa unbay martay. Ciyaalkii baxaya ee baqanaya ee madaxa istee baxaya ee xagga gurigiisa usoo baqanaya ee madaxa hore inay u joogsatay ayaa isku dayday. Saacadaha aan joogno kala ayaa isku dayday inay ciyaalkii qurabaysa wadada ay ka baxayeen inay u joogsato ayaa isku dayday. Markaa raggiisi xagga u jiidee dagaalka ku jiray mas dabada lagaga joogsaday noqdeen oo kolkii ciyaalkii madax horaa loo joogsaday kolkii ley bufayska ku jireen way ka soo daymoodeen oo xaggii ciyaal baa loo joogsaday leebay ragga yaa wixii rag ahaa ayaa u wala daymooday. Kadib raggii bufayska ku jira ee dagaalamay magaalada ka dhabayay kolkii ley xaggan baa ciyaalkii wadada loo joogsaday kolkii ley ay daymoodeen way soo gashay xagga ay xagganna way ka soo gashay. Maqribkii salaada maqribka iyo salaada shaaciga intuu dhaxaysa iyo ciyaalada dabadooda ka soo saarnay magaalada salaad. Magacayga waxaa la yahay Dharaar Cali Xasan. Dharaar, xageed ku noolaa? Waxaan imika ahaan ku noolahay Shiniile. Markii hore xageed ku noolaa? Markii hore Cadeyta ku noolay. Dadka Cadeyta ka soo barakacaanahay. Xasanow, sidan bay ahayd. Waxaas waafoo masiiba way dhacday horta. Sidii ay u dhacdana nin waliba u ogyahoo way dhacday waa badkada dadkii guryihiisa kaga soo maqlay. Haddii casarnana weerara iyo haddii maqribnana weerara iyo haddii kalahnana weeraraba gurigaaga waa nakaga maqan. Masiibadaana canfar oo kaliya tama ahayn. Dowladda dhexe ayaa ahayd iyo layta canfarta waxa ka xumayd ee nagaga xumayd dowladda dhexe. Raggaabaa garab siinayay, raggaabaa hubka siinayay, raggaabaa ayaa maaragtay taageeray. Raggaabaa annagana maaragtay meeshii aan farta aan ka taagna nidhaahnaba ma dhici karaysa annaga canfarta rogayna inukuna iska laama noodhin. Marka magaalada Cadeyti xilli duhur la weeraray duhurkii maalinkii ka horreeyey sida uu ninka Ibraahim sheegay walaalkeenii wuxuu dowladda tiri qoryaha dhiga. Qoryaha dhiga oo qof madde shaqal castaa qof maarki kara dowladda dhexeeya tiri. Qoryihii marka la walxiray aan wala xirayna na magaaladii canfartay salaadii duhurka markay xilli qadadii bay soo weerartay.
markii markayna soo weerartay haddii tada ciyaal iyo dumar isla baxay ragna magaaladii buu iskula haray dhankaana magaalada cafartii way ka martay dhankaana way ka soo martay ciyaalkii iyo naagii soo baxay ee baqaw soo baxay iyo dhigaga ka soo raacdeys markaa raggiisii ciyaalkii naagii dhigaga wuxuu laga raacay kulka arkay magaaladii ka soo baxayti wallahi markaa gurna fiican de maheyn cusub de gurna fiican maheynin casarkii adu saacadu markay shantii ahayd intii ka dambaysaba iyo gurmadku iyo yimiday intii ka horreysay gurmad fiican ma helin wixii magaaladii kabaabigii seeriyaale ma ahayn gurmad kale oo fiican de ma helin markaa halkii aad hadii dibad baa la iskula soo baxay de raggii dhaca afartii de ciyaalka madaxa u joogsatay lahayd iyo de raggiina ka caabiyo hadii ciyaalkiiba soo raacay naagi markaa dad badanna way ku dhintay magaalada dhexdeeda dabada ka soo gashay dad badan baa ku dhintay mawduudkoogii ayaan ayaanteed baa halkii ay yaaleen dib dambaytaa looga soo qaaday halkii ayaan ayaanteed halkiiba yaaleen wixii mawduud oo maalinkii laga soo qaaday magaalada dhexdeeda iyo wax la soo bejiyey ma jirin ubadka qaar badan bay cafartu qabatay odayada qaar badan bay qabatay dumar badan way qabatay dad waayeelle ahoo dhaqaaqle way qabatay haddana ilaahay baa ka soo bixiyo way soo bixiso dowladda ayaa xerada kaambiga un bay keentay marka xasan oo dhibta noogu wacan dowladda dhaxaa naga soo xumeed cafarta raggaaba meeshii aan fadhiisana ka kaca noodhanayay halkan la bedulay kolka cadaytina naga soo kiciyay birdheer baa nimidnay birdheer sidaan u fidhinayna halkaabay dowladdu noogu timiday waxay tidhi cafar halkaa taaka niga soo qaadaysa ma jiro inukuna halkaa taaka uga qaadina halkiina fadhiya wixiina soo warranana anaa naga caabin bayna tiri dowladda dhexo halkii annagoo fadhinana wuxuu gaana naga haya baan aragno dowladdii dhexo waa tisaana tiri inukuina tallaabo qaadan aniga annakaa waxnii qabanayna tiri gaar bay haddeedna naga qabtay halkiiba dagaalkayga iyo ka bilaabmay waana nagala soo baxay magaaladii waan soo baxnay markaa dee dad iyo ubad iyo adduunyada dhex joogaan nahay dee dadku qofku raggu adduu keligii isku weerar u fiican yahay waana nagala soo baxay de magaaladii markaa maalinkii ku xigaan dagaal dib u qaadnay saldhigyaalkii canfartu ay galabtii aan ku kalaanay ay joogeen dowladdii dhexaan ugu tagnay waa kuwa budqi weynaa labada dhuumood lahay gaadhiga dulyaal waa kuwa ka ciisaa shacabka lagu ahay dowladda dhexaa ku aaday saddex nin baa ku dhimatay halkii budqi weynaa ku dilay saddex nin oo saddexduba ay ciisaa ka gaadhin baa yaa halkii dhaartay ku dhimatay maalik halkiiba ayaa haddii waa ka soo baqanay dema dowladdua dee annagu dee la shaantayn karayna dee saldhigyaalkii ilaa magaalada ka sokeeyay waxa qasbatay dowladdii baa qasbatay haddii waa annagu soo baqanay rasaastiina nagu aa iyo hubkiina nagu aa ayaan garan weynay kii canfartay aana wel isku ayna ma ahayn budqii labada dhuumood lahay sidaa ahaana waa annagu waan arkaynay oo nagu ahay haddeed halkaa iyo labadulay sidaa unbay roombada noo daba sidato saldhigii annagu aan fadhina mahayn oo saldhig canfarta ka sokeeyay unbay degaysay inuku halkan iskagal anaa canfarta naga celinaya inuku halkaa taakaa uga qaadin unbay noodhanayso habeennimonba halkii ayadu ay fadhinta soo gelaysa canfarta subaxna naga soo wararayay dhibaatooyinku xasan oo saabay u dhaceen xaggaana dhibta canfar iyo dowladdu baa isku kaga kaashatay magaalada shaniile amba kilal amba maaragtay gobol baa ahaatee aan nimidnana wax irbadahoo dicino ohona noo qabtay oona nagu taageera walaaluhu nagu taageera inay nagu nala garab joogsada gurmadiya gargaar ma jirto guryo kira aan galaa kirada annaka unbaa maaragtee waxaan dhukaas aan jufno unbaa iskaga bixinaa imika wallahi o bishan iyo bishii horeyta waamana nagu leeya kiradii oo anagu laa de waqtiga wa ninka iskaarkay unbaan nidhaahnaa wax kiro aan iska bixina ma jirto dhibtaa baan haysato walaala halkan joogina wax gurmadii iyo wax gargaar a noo qabteen ma jiro anigaa kula hadlay ibraahinow aabahay ninkan baa inaabtinahay cumar waa dadka kuu sheegayo aabahay iyo laba walaalaha aa la dilay oo dagaalka ku dhintay aabahay walaalkay dhaar baa la israaciyay dagaalka ku xigeen walaalkay baa dhintay dhibaatooyinka xaggaa nagu soo gaadhay halkaa aan nimidnana wax gurmadaho ay walaalahayeen noo fidiyeen ma jirtee dadku waa dadkii barakaca ahaay waa reerkii barakaca inbaa badcaayadna nooga dhigaaba xaggan xasan oo saaba ayaa anigu intaaba ku soo koobaya xasan oo waxaa kamid ahaa markii anigu dhibaatooyinkii soo dhacday ee nagu dhacday ee meesha naga dhacday horta waxyaaba badan baan dee ka xusuusanayaayo horta qof maaragtay maydkiisii saddex cishaba ayaan ayaateed uu yaallo oo bad sidii lagu arag horta dhibaato wax waxa dhanba ma jirto maydkaagii adoo wax kugu dhacaana maydkaagii soo qaadan waayey wax dhiboo ka xun oo ku heli lahaa ma jirin dhibaatooyinka noogu xumaa ee anigu aan ka xasuusanaya wax adduunyo iyo wax maaragtee hanti ohon aan la soo baxnay wax dad ohon aan meesha kala soo baxnay horta maba jirtaba
هذا نوح انت همان نقص الحماة أنك مدير كاسو قادم ويني دبعتي انت هبا يعني أنك حسوسنا يا دقف مدير كيسي سو قادم ويني أيان أيان تيدو كل كل فوق قم بابين سو قات نوح دبوا هو هدن مجد ده واحد لا هاي حسن أو ولا لها مسلمين تي ماشي جو نين ماشي جو جنب فرت إلى يا نصرة فرت إلى بنا نصرة ilaahay baan wax qosiyo oo ku dajiyo oo ku furay qof bilaa aadan horta hadduu wuxuu doonaba uu qosiyo baa waxba kuma qaban karayo ilaahay baa wax ku qaban karo walaalahayda halkana ugu nimidnay wax gurmadii wax garab ahayna siyan ma jirtee walaalaha kale taamnin meeshii joogaanba ku daba joogi iyo ku degma joogaba aanan caawiyo gargaar iyo gurmadana nala garab joogsadaan leena halkana waxaan ku naalaa toddoba xafadood todoba xafadood baa halka ku naala todoba xafadood hooyo crashka briiska qofna yiri wali ma jirto de anana soo gaaro haa xasanow waa sida weyn een marka walaalaha muslimiinta madan bashi barakaysay khayr kale ku jirno een meel kasto de barako u dul badan uu gaaro oo uu joogo de waxaan noo qaban karaan meel kasto joogan een ugu caawiyaan baan ka codsanayna